الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحا الباب هذا نوت هاجن وحا الباب كقراعي وبشي رمضان هذا بس سنقابلنا وضيف كريم وضيف جعل له oo sanadkii hal marina soo siyaarta run ahaantii aan aad uga faa'iideysano keyfiyadii aan u qaabili lahayn inaan u soo dhaweyn lahayn siday noqonaysaa. Horta waxaa muhiima inaynaan ku gabood falin mawaasimta daacaadka, meelaha waqtiyada daacaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay in Ilaahay loo dhawaado oo cibaadaadka la badiyo, waynan ilaalino oo aynaan ku gabood falin, waa inaan noqono min asaabiqiina ilayha, kuwa u degdega inaan noqono u tartama. Ilaahay wuxuu yidhi wafii daalika falyatanaafas almutanaafisuun, taa ha u tartamaan buu yidhi kuwa tartamaya, ha u tartamaan. Waa inaan ku dadaalo istiqbaalka, inaan qaabilo bisha Ramadaan, aan ku qaabilo duruq saliima ama maaragtaa qaabab aad u wanaagsan oo wanaagsan inaan ku qaabilo, qaabab aad iyo aad maaragtaa u sarreeya biduruqin saliima waa inaan ku qaabilo. Dariiqada koowaad kow waa inaan Ilaahay barino subxaanahu wa tacaala in bisha maalmaha inooga hadhay inuu ina gaarsiiyo inagoo caafimaad qabna fi sixatin taama inagoo ku jira inaan Ilaahay weydiisano, inaan Ilaahay barino si aan maaragta cibaadada bishaas inaga oo nashiida oo maaragta firfircoon oo xayawiya iyo nolol inagu jirto si aan u cibaadaysano oon Ilaahay ugu dhowaano, hadday soon tahay iyo hadday qiyaamkii kale tahay qiyaamulleyl ama maaragta taraawiixdii iyo dikrigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan ku qaabilo. Anas ibn Malik radiyallahu anhu wuxuu yidhi nebigu wuxuu ahaa bidhi sallallahu calayhi wasalam, haddii ay bisha hadday gasho Rajab, Rajab marka ay gasho wuxuu odhan jiray nebigu sallallahu calayhi wasalam, allahumma baarik lana fii Rajab wa Shacbaan wabaliqna ramadaan, saasuu nebigu ku ducaysan jiray sallallahu calayhi wasalam. Waa xadiis u soo saaray Axmed iyo Tabaraani. Dariiqada labaad ee aan ku qaabilayno bisha ramadaan waa inaan Ilaahay ku xamdino oon Ilaahay ugu shukrino calaa buluuqihi, gaaritaankiisa ina soo gaadhay bishii ramadaan, ina soo gaadhay inaan Ilaahay ugu shukrino subxaanahu wa tacaala. Nawawi raximahullah wuxuu yidhi fi kitaabi aladkaar wuxuu ku yidhi iclam annahu yustaxabu liman tajadadat lahu nicmatun daahira aw indafacat canhu niqmatun daahira an yasjuda shukra lillaahi tacaala. Wuxuu leeyahay Nawawi raximahullah, waxaad ogaataa qofka ay u soo cusboonaato nicmo muuqata ka hadihi nicma نعمة رمضان وموسم الطاعات وهي موسم العبادات، موسم تقرب إلى الله سبحانه وتعالى ومارقتا ووقت داعات كإلهي متاحيهين، داعات كإلهي أجر كأدكي ليس الله بلاب ميو ووقت عبادة إلهي سبحانه وتعالى وقت يدك لا يكفض لبدنتهي. Markaad nicmadaas markay nicmo kuu soo daahirto waxaa sunna ah ama maaragtaa marka niqma cadho maaragtaa daahira ay kaa tagto oo maaragtaa lagaa fogeeyo in Ilaahay loo sujuudo subxaanahu wa tacaala shukran, shukran iyadoo Ilaahay loogu shukrinayo subxaanahu wa tacaala nicmadaa timid ama niqmada laga faydey laga qaaday iyadoo Ilaahay loogu shukrinayo ama in Ilaahay lagu mahadiyo subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ahal u yahay in Ilaahay lagu mahadiyo subxaanahu wa tacaala
ayaa maxay ahaydaanay ayaa la inaga raba waaye min akbar an-ni'am waxa kamida nicmooyinka ugu waaweyn ee ilaahay subxaanahu wa ta'aala adoonkiisa uu ku nicmaysto waxa kamida daacaadka iyo cibaadadka ilaahay subxaanahu wa ta'aala haduu daacaadka iyo cibaadadka ilaahay uu kugu manaystay waa wax ilaahay loogu shukriyo subxaanahu wa ta'aala mar alla marka ay bisha ramadaan dhalato ay u soo gasho qofka muslimka isagoo caafimaad qaba weliba caafimaad wanaagsan waa nicmatun cadiima weyn waa nicmo weyn waa wax ilaahay loogu shukriyo subxaanahu wa ta'aala imisa maalmahan la aasaya bimacnaa nasiibu ma ayna yeelan inay bisha ramadaan nicmadeeda iyo maaragtaa khayraadkeeda iyo fadligeeda ay ka faa'iidaystaan iyo daacaadkooda ilaahay uma aanu qadarin way maaragtaa waad aragtaa inay geeridu badan tahay bisha maaragtaa shacbaan kolka horeba geeridu iyadoo badan tahay cidda maaragtaa aanan alla u qadarin bisha ramadaan inay soonto oo ay ka qayb qaadato nicmadaas way tegi qabla ramadaan bay tegi taa waxay noo weheliya xanuunkii oo maaragtaa soo siyaaday oo isagiina maaragtaa haamaya dadkii oo baqdin weynan ka qabno waaye marka hadduu ilaahay caafimaad inagu gaarsiiyo bisha ramadaan maalmaha yaree hadhay hadduu ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu galladaysto inaan caafimaad ku gaarno waa inaan ilaahay ugu shukrino subxaanahu wa tacaala waa nicmatun cadiima waa nicmo weyn wey maaha wax maaragtaa wax kooban maaha waa wax aada u weyn waaye dariiqada saddexaad ee aan usoo dhoweynayna bisha ramadaan waxa weeye alfarax walibtihaaj inaan ku faraxno oo maaragtaa inaga muuqato farxad ibtisaama inaan muujino oo inaga muuqato nebiga waxaa ka sugnaaday sallallahu calayhi wasalam wuxuu ahaa kii ugu bishaareeya asxaabtiisa marka alla marka ay bisha ramadaan dhalato wuxuu odhan jiray nebigu sallallahu calayhi wasalam jaa'akum shahru ramadaan shahrun mubaarak kataba allahu calaykum siyaamahu fiih tuftaxu abwaabu aljinaan wa tuqlaqu fiihi abwaabu jahannam alxadiis laakhirihi wuxuu odhan jiray nebigu sallallahu calayhi wasalam jaa'akum shahru ramadaan waxaa idiin yimiday bishii ramadaan shahru mubaarak waa shahr bil barakaysa wey oo la barakeeyey oo barakada iyo maaragtaa khayraadka ka buuxa wax saalan aanay ahayn kataba allaahu calaykum ilaahay wuxuu idinku waajib yeelay siyaamahu soomkiisa inaad bishaa soontaan fiihi bishaa dhexdeeda tuftaxu abwaabu aljinaan waxaa bishaa la furaa albaabada jannada way furan yihiin wa tuulaqu fiihi abwaabu aljahannam waxaa la qofilaa oo la xidhaa albaabada jahannamana waa la xidhaa waaye dariiqada afraad yaan ilaahay maaragtaan ku soo dhoweynayna bisha ramadaan waxa weeye waa inaan go'aan adag waa inaan gaadhno waa inaan takhdiidino waa inaan nidaam garaysano oo qabla ramadaan sidaan uga faa'iidaysan lahayn waa inaan diyaarsano takhdiidul musbaq liistifaadati min ramadaan si aan bisha ramadaan uga faa'iidaysano waayo in badan oo dadka ka mid a waxaa maaragtaa waxay multasimiin ku yihiin inay takhdiidiyaan takhdiidan daqiiqan weliba liumuuri dunya arrimahooga adduunyada waxay u takhdiidan ama waxay u balaangaraynayaan ama waxay u nidaamsanayaan si daqiiqahoy uga faa'iidaystaan oona daqiiqadii dhaafin aana waqti ka lumin ayay u maaragtaa ayay u nidaamsanayaan walaakin qaliiluna hum aladiina yukhadiduuna liumuuri alaakhira way yar yihiin dadka maaragtaa nidaamsanaya ama habaysanaya ama balaangaraysanaya arrimahooda aakhirada waxaa laga yaabaa dad badan inayba u haystaanba inay maaragtaa waxba looga baahnayn oo kale waaye taasina maxay ku imanaysaa waxay ku imanaysaa ay ka dhalanaysaa qofku inuu bisha ramadaan calalaqal
وأديار سواي برنامج وما رتب بشك قابله إنه أديار سواي محاوجو عن وعدم الإدراك لمهمة المؤمن في هذه الحياة نلاشن مهمة كجرتي دن تلاقي هي ما بقرنا يبا قفك المؤمن أما هو إلوب أو نسيان إلو إلو سيهاي أو تناسي أما هو إسلو سينيه أو قرانا يهاي لكن سو إسلو سينيه قفك مسلم كاه وحليه فرص فربضان باهر يالا وإلهي سبحانه وتعالى ومعي صندوقنا إلهي وعابده وإلهي مارك تلقاء الله سمينه يما بلنا مهمة أو كتربية نفتي لتربية نفسه إلى ما ركتا أو كسقنا على هذا الأمر إلى وكسقنا ذو هدب هذه الرسالة التي بين يديك تساعدك على اغتنام رمضان وحكا كالمين إيسا إن تكفى إيدي ستو بشهر رمضان تكفى إيدي ستو في ضاعة الله إلهي دا عديس إن شاء الله تعالى وإذا مركا تقديد سو مسبقا وإن تكسي تلقش بشهر رمضان وقتيه ما رقت هذا خصنا يسق القرآن كاب بشهر رمضان وشهر القرآن وشهر العبادة وشهر الذكر ذكر الله سبحانه وتعالى وإن تقيب سوى وقتك هذا وقتك هذا ما رقت القرآن كاب خصنا يسوين كل عيمية وقتك هذا ذكر قفر خصنا يسوى ما رقت التصبيح يتهليل يوم رقت حسك إلهي سبحانه وتعالى أدفر خصنا يسوين تصي عيمته سبشه سأنيك وجود دافين همجي أنا كوجود دافي أنا كوجود دافين أديك أمارك تأنا كورقابين بق أدارك توا عيدي وناتك برارو سيدنا تاسود دين هذا كوسي تلاقي القرشا قرشا وايناتك تلاقيش وقت جا وايناتك مارك تاس أتصل يسوع أما مارك تاتك تجسوا ساعات وخاصة بشهر رمضان أدوك فائدة ستو والله مساسة وحلا تعبان كريم waxaa laga yeebay amalka adduunyada markaad hayso shaqada lagu igmaday ee lagu diibtay ee mushaarka ku qaadanayso saacadaha aad haysaa waa la misaasow wax la taaban kara ma waay mushaar baad ku qaadataa sawma laakiin sa mushaarka bisha ramadaan iyo mawaasimul ibada ayaa ma aragtaa ka weyn kana badan kana fadli badan ee ma aragtaa mawaasim uqtiyada kale ee ma aragtaa samaynayso amalka dunyowiga aad samaynayso ama ganacsi ka shaqee ama amal dawladeed ka shaqee ama amal maaragta kale oo kugu xiriira adiga ka shaqee waxa doonta ka shaqee amalka aad maaragta irtizaaq aad ka soo kala soo baxayso waad ilaalin saacadahaas waayo mudirka kugu la xisaabtamayso ma saacada soo galbuu ku yiri waa lagu xadirinaya halkaas lagu dhiga wax maaragta xadiriska leska si xijiray buuga magaca buuga la qorjir waa laga gudbi hadda Soomaa waxa soo socday in meesha aad maraysaa hadda kadib wajigaagu maragto ay sawirto aaladu sida imika wadamada qaar kood la sameeyo oo toor maraysaa bis indhahaaga sawiraysa khalas taasna imika la iqtiraaxay markii maragta xanuunada sheegii la taabanay laga baqay de qofka maray taabtay hadii xanuunki uu qabo kan dambe ka tabad daabanaya si aanu xanuunki u qaadin waa la bedelayba in qofku hor mar uuna maragta indhahaas araga saw eegay jihaaski ama qalabki loogu tala galay waa buu xadirsan yahayba uu record gareey halkaas la maraya marka deemayaad ka maqnaan shaq amalkaaga baad goyn kartaa awl hebel oo iga qor iga sii xadir iga sii sax magacayga inaan jooga ii sii sax ana gadaal baan ka imaanay taas waa laga soo gudbay waa laga gudbay hadda marka qofku wuu ilaalinaya waqtigiisa waa lagu la xisaabtamaya maalin heblaaya saacadaas aad maqnayd maalin heblaaya laba saacadood baad maqnayd maalin heblaaya ma baad imanba waa lagu la xisaabtaa mushaarkii araba googo ayad soomaa mushaarkii ba gooyay laakiin se mushaarka aakhiro ee ku heleysa daacadka ayaa ka fadli badan maalmaha yar irtizaaqa wixii ma aragtaa noloshaada aad raadinaysaa taana ilaahay baa inaga kafaala qaaday laakiin se hadana amalka lagu dirtay si aad u ilaalinaysaa waa sax ilaali waa waajib lagu guleeyo lagu dirtay oo imada inaad u adeegto waa shay laga rabo ibaadaadka ilaahay ku dirtayna ilaali wa ilaahay ba ka rabo subhanahu wa ta'ala ilaahay ba kugu adoonsaday ilaahay ba birri tooliye natiijada ka soo baxaysa adiga iskale waaye dariiqada shanaad ee aan soo dhaweynayna bisha ramadaan waa inaan go'aan saadiqa gaadhno calaqtinaamihi wa imaarati awqaatihi bil a'maali saaliha inaan ka faa'iidaysano
وان كغني ميسنو وقت هذا بشهر رمضان وان كقفى ايدي سنة بالاعمال الصالحة اعماشه ومناكسن. فمن صدق الله صدقه واعانه على الطاعة ويسر له سبل الخير وحو يقفك الهي الرمية سبحانه وتعالى الهي السودوية وحوكو كالمية ضاعاتك وحو أسهل سبل الخير يو الهي أفضدية و الهي أسهل سبحانه وتعالى إلهي وحر سبحانه وتعالى فلو صدقوا الله لكان خيرا لهم هدي إلهي الرمين لها ينتاسوا خير بنا لهم وايه طريقة لحد يعني ما ركتا بشهر رمضان كسو دويني نوحوي العلم والفقه وإن نعقون وإن كسبنا نعقون العلم هي فقه وإن كسبنا بأحكام رمضان بشهر رمضان أحكام تيدا وين برنو وين المطالعينو وحقفك مؤمن كاك واجب إنو إلهي كعابد سبحانه وتعالى على علم إنو كعابد ماها على جهل إنو كعابد ماها على علم وإنو كعابد عذر دار ملي قفك ما ركت جاهل ككاب فرائض تاسو إلهي سبحانه وتعالى وكفر ديالي على العباد أدومه كفر ليالي قفك عذر دار مهلي فرصة بإلهي سي سبحانه وتعالى وكقفى إليستو إلهي عمري بكو سي وقت واحد قادي أي واجب كقول نقطة داعات كإلهي قان قاد نقطة واي وقت هذا واتس كمسؤول تاي وقت لقى مسؤولي هاي وقت قال لقى مسؤولي هاي عدة كان مسؤول كأي سارن تاي إن أي كقول بربارس أما أي كقول صوت تربية يسو داعات كإلهي أو أي كفرته نبي صلى الله عليه وسلم وحين نوشي إن المهد تدب جر لغو فرسالة سوما يعني ولغو تربيين هي ولغو بربارين هي سورة قبصدو تدب جر بركو قارنا كقراعي لنبي صلى الله عليه وسلم سانو ديلسن شان يتدب جر مركو قارنا إساق إسكا مسؤول وقان قار ومارك تحدو تكليف أيو قار تكاليف أسار مركا وحو يقفكو إنتا مارك تلقى مسؤول كيهي عدة كان مسؤول كيولي قوأه إما مليسا أي أمرك تب كبر رجنيسا وبرئيسا واجباتك اللي قليها هي ضاعاتك اللي جرب أمرك إلهي نقوله وهذا سبحانه وتعالى إيه طريقة التضبط مركها تعصيب معناه قفك وإنه برتو وحيابها أمرك إلهي كعابدي إلهي أدمها كفر ديل ومن ذلك بحكم إذا صوم رمضان وكله فينبغي للمسلم أن يتعلم مسائل الصوم وأحكامه قبل مجيئه وإنه مسائش يا أحكامته بشهر رمضان وإنه برتو ليكون صومه صحيحا سيصوم كيسون ماركته صحيحة وعافمات قبا مقبولا عند الله وإلهي أكتس لك أقبلي فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون وإيهي طريقة التضبط aan maaragta ku caabideyno maaragta ku soo dhaweeyna bisha Ramadaan waa inaan waxayna saaran inaan qaabilo bil azmi go'aan waa inaan ku qaabilo ala tarkil aatham wa sayiat dunubta iyo maaragta waa inaan ka tagno iyo xumaanaha wa toobati saadiqa ilaahay inaan u noqono min jamii'i dunub jamii hore waxaan soo qaadanay in la iscafiyo afi waa kamid إن هذه حقدي وحلاسقوها يا علاشة أنت بشهر رمضان أين الدال وين سسامحتن وين لا سسامح وروين سسامحنا تزوما سامحناكم وين سامحنا أنت أنا مساجد كفر إذا هرت أنس قبلون أنس سامحنا ما هينا محيا هيداني نقول دقينا يحقد علاشة كوها إنا إن بشهر رمضان قابله قفكم مؤمن كا وحكم وحيكمت هاي سمد الله جوي قانو عفك يسامح وكمت waa dariiqad maarakta marka waa inaan maxay hadaanay waxyaabaha ka fuqno ta sideedad waxa weeye waa inaan taayato nafsi sameyno war ruuxiya min khilaal qiraa'ati wal idlaa'i ala al kutub akhrishashada iyo maarakta mudalacada kutubta aan isku sameeyney rasaaisha waa inaan aan isku diyaarino bisha ramadaan taayato nafsi nabigu xa sallallahu alayhi wa sallam ki u diyaariya نفوس أصحابه لاستقلال هذا الشهر فيقول في آخر يوم من شعبان ما لنت أدن بيسبش شعبان وحو رنجري نبي صلى الله عليه وسلم جاءكم شهر رمضان ساسو رنجري نبي صلى الله عليه وسلم شهر مبارك
marka waxa weey bisha ramadaan fooday nagu soo haysa maalmo yar ba ka haaray ma saddex ba ma afar ba way dhawdahay aan isku diyaarino inaga oo diyaara oo u diyaara bisha aan qaabilno aan cibaadada ilaahay ku qaabilno wardi waa inaan yeelano bisha ramadaan waqtiyal muayyana oo ilaahay subhanahu wa ta'ala u goynay oo bisha ramadaan caabudeyno waa inaan yeelano habayki ha ahaato maalintii ha ahaato waqtiyada waliba munaasabka ah qabla maaragta suxuur hadaad wuxoogaa intood kacdood suxuurta ku sugto qiraatul quraan hadaad ku sugto maaragta istighfaar iyo dhikri hadaad ku sugto maxaa ka wanaagsan marka bisha ramadaan si aan ugu diyaar garowno wabillahi tawfiiq wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ajma'in.